بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت مملكة الدنيا دعالي دي دكا جوكتان ومركة لأي برنامج كيني أرليا مانتا أرليا مانتا وحنك سوق عدن دون نوحبين أنا ومغا عدرني سومال حدكي سياسة دا سومال انت بدن وحلو استعمالا حولها غارهان إداها وانكا حليا دا جيلالكا اي او سارتو لحظة ايا لو استعمالا سومال حد سومال حد مانتا وحنو سوق عدني siyaasadii Soomaaliyeed ee la xaday iyagoo ka baraadla ayaynu arinteena ku qotantaa barnaamijka waxa uu noqon doonaa barnaamij mas'uulsal ah oo insha Allah aanu halka ka sii wadi doono inta aanu marka qodobadeeda u gelin marka ugu koowaad waxaan doonayaa inaan iskiin baro martida maanta maanta barnaamijka waxa inoogu martiya professor Hassan Farah Warfa oo degan Boston waddanka Mareykanka ahna aqoonyahan Soomaaliyeed oo inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda dhaqanka iyo dhaqaalaha guud ahaan dunida aan maanta ku noolnahay. Professor Warfa, waad maqlaysaa Soomaa? Si wanaagsan. Professor, soo dhawow kulley waxa weeyaan daayarta ama ummadda Soomaaliyeed inteeda badan taariikh badan oo ka dhacsoon ayaa jira. Adiguna waxaad ka mid tahay haldoorka inta badan looga fadhiya ama in looga aayo ay tahay taariikhdaasi. Barnaamijka Soomaal Xadka Siyaasadda qodobka koowaad ee aan kugu soo dhaweynayo waxa weeyaan waa qabsashadii xarar iyo maxdunkii nolosha bulshada Soomaaliyeed. Qodobkan waa qodob aad u mugweyn, balse inta aynu maanta ka gaarayno ayaynu ku soo qaadan doonaa. Ku soo dhawow qabsashadii xarar iyo saameynta ay ku yeelatay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waad salaamantihiin gabi ahaantiinba. Waalaykum salaam. Haddii aad codkaygu naga gaabto mar kasta waxaad ii sheegaysaan inaan kor u qaado. Ha, waad iga dhexgali gali kartaan, xataa su-aal waad isoo dhexgelin kartaan intaan hadlayo. Aniga xasan ahaan taariikhda Horn of Africa waxaan bilaabay barashadiisa, waxaan bilaabay 1977-kii. Laibrariga la foole aniga oo maalmaha ka mid ah wax ku akhrisanaya ayaa waxaan laibrarigii ka dhexlay buug la yidhaaho Adal Emirate ama Awdal Emirate. Marka interested baan ku noqday buuggii, buuggii baan akhriyey, waxaan arkay inuu ka hadlayo Awdal iyo taariikhdii amiiradii isba bedelay. Marka maadaama anigu yaraantii marka aabahay Seylac markuu sheegayo ma odhan jirin Seylac, wuxuu odhan jiray Awdal. Safar baa Awdal ka yimi, safar baa Awdal tegaya, sheeko noocaasa markay odayaasha sheekaysanayaan Awdal bay ugu yaqaaneen Seylac. Marka tiibaa markiiba madaxayga kusoo dhacday ee aabahay ka hadli jiray, buuggii baan akhriyey. Maalintaa laga bilaabo waxaan interested ku noqday taariikhda Awdal. Maanta ay taariikhdu tahay 2022-kii, waxa weeye ilaa waqtiga ilaa maanta waxaan baranayay taariikhda Horn of Africa. Waxaan ogaaday inaan ka heli karo taariikhdaasi archive-ka Ingiriiska, archive-ka Canada, archive-ka Mareykanka. Laakiin labada archive ugu muhiimsan waxa weeye Ethiopia iyo Portugal. Waxaa kaloo soo raaca France. Marka intaasoo meeloodba waa laga helayaa taariikhda Soomaalida, gaar ahaan Awdal. Awdal waxay ahayd emirate quruun ka quruun soo jirtay. Waxay jirtay waqtiga uu Nabi Saleeman xukumayay Middle East-ka, ayay jirtay magaaladan Zeylac. Webi baa mari jiray, webiga dhinaciisa ayaa laga sameeyey magaalada, biyo macaan ka cabbi jirtay. Marka dad
kala duwan ba isbedelayay inta laakiin markasta Soomaalidu waxay ku lahayd raad nin Griiga oo soo maray 2000 sano ka hor xeebteenna wuxuu ku sheegay dad madmadow oo dhaadheer oo caata ah inay ku nool yihiin inay ku nool yihiin dhulkaas markaa taasi waa tii guud weeyaan in awdal waxay aad halka ugu sarreysa gaadhay qarnigii 16-aad ayay gaadhay dabeedeedtana ka hor way fiditay oo awdal intay ka fiday diintii islaamku ayaa waxay ku fiday in dhulka Ethiopia iminka loo yaqaano ayay ku fiday waxaa samaysmay waxa la yidhaaho city states baa samaysmay marka city states-ka ugu waaweynaa Horn of Africa waqtigaas waxaa ka mid ahaa Muqdisho Baraba marka Zeyla iyo Bosaso marka Zeyla ayaa aad u horumartay waxay fidiyeen diintii waxa samaysmay city states ifaat iyo muxuu ahaa shawa iyo harar iyo kuwo lamid ah hadiya waxaasoo dhan markaa waxay ahaayeen waxa la odhan jiray Ethiopia dusha sare waxaa ka xigay Abyssinia oo iminka loo yaqaan Ethiopia laakiin waagii hore Ethiopia waxay ahayd qaaradda dadka madow Ethiop waa kelmad Griiga waa black marka Ethiopia waxay ahayd black people dhulka ay ku nool yihiin markay buugta soo qaadanayaan waxay Ethiopia markay leeyihiin waxay ka hadlayaan Horn of Africa oo dhan way Soomaaliya ugu horeyso waan gartay waqtiga Ethiopia Abyssinia ay qaadanayso magacan Ethiopia waa waqtigii Haile Selassie waana lagu diri jiray qofkii yidhaahaa Abyssinia qof kasta waa inuu yidhaahaa Ethiopia waa taawi city states-kii abuurmay waxaa ugu xoog batay markaa ahayd 1800 iyo muxuu ahaa in 1860-kii waxaa ugu xoog badnaa shawa shawa oo soo u dhantahay muslima in Menelik oo harar qabsan doona in waxaan ka hadlaynaa harare Menelik aabihii muslim buu ahaa in waxaa bilaabmay markaa in shawa waxaa ka bilaabmay waxaa markii hore haystay qaybtan muxuu ahaa amxaarada nin la yidhaaho Todros Todros baa wuxuu la dagaalamayaa infaderiskii ka yimi yurub wuxuu amar buu soo rogayaa 1863-kii oo odhanayaa ninkii caddee lagu arko oo muxuu ahaa in waddankeenna hala dilo hala soo xido hala dilo wuxuu xidxidhay ilaa 3,500 oo caddaana ayuu xidxidhay oo ingiriisku badan ingiriiskii uu usoo diyaar garoobay ciidan xoog lu keenay uu la dagaalamay Todros markaa isma dhiibina u isdilay markaa 3 sano ayay wadahwareer ku jirtay 3 sano waxaa soo booday boqorkii Shawa oo aabihii muslin ahaa oo markaana isaga loo malaynayo inuu muslin yahay laakiin hadda kristiyaan iska qaatay ayaa fariistay Shawa boqornimadeedii markuu fariistay wuxuu fariisanayaa 1860 wuxuu haynayaa ilaa wuxuu ahaa 1913-kii ayuu haynayaa ku gaboobaya odayga la yidhaahdo Menelik
markaa wuxuu bilaabay fiditaan buu bilaabay. Waa gartay. Shawa, shawa wuxuu qabsaday kuwii muslimka ee ka hooseeyey. Xagga hoose ka xiga buu qabsaday. Wuxuu u kacay, wasku u kacay. Wuxuu qabsaday muxuu ahaa kuwii xagga Suudaan xigay. Wuxuu u kacay Noorthka oo Talyaanigu haystay. Talyaanigu wuxuu qabsanayaa iyo Talyaaniga iyo muxuu ahaa Faransiiska iyo Ingiriiskuba iyagoo ka faa'iidaysanaya Richard Burton, Sir Richard Burton reportkiisi 1800 iyo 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 1800 iyo
Jimmy waxaa la yiraahaa buugga The Ferris Wood Steps in East Africa. Marka odayaal gadib Rusiya kaxaynayo hareer geynaya in dibetana har amiir baa xukumaya harar report buu qoray markaa reportkii ou East Indian Company-ga u qoray wuxuu ahaa laba xidigle intelligence-ka Ingiriiska buu ahaa in reportkii wuxuu caawiyey Yurubinkii Yurubinkii markaa rush bay soo sameeyeen because waagii hore waxa la odhan jiray the forbidden seats dhulka aan la tegi karin ee mamnuuca marka in ka hor waxaan ka soo booday markay maraysay heerka ugu sarreysa in awdal awdal ay ka googo-een waxa ka googo-aya statuskii xagga Ethiopia ku yaalay Shawa iyo Ifat iyo Hadiye iyo waa ka go-aya Hadiye iyo Bali iyo Sharqa iyo Arabini iyo halkay kaga xidhmi lahaayeen awdal way ka go-een waxay qabsadeen awdal markaa waxay mar qura gaadhay ilaa Mombasa ilaa Mombasa ayay xukumis mar awdal dabeetna waa laga googo-ay ula kasto way ka go-o xoogeygii baa yaraaday marka waa ka bortuqiisku imanaya ee magaalada Zeylac baabeenaya waxa weeyaan kun iyo shan boqol iyo shanti wuxuu kusoo noqonayaa kun iyo shan boqol iyo shan iyo tobankii Pedro da Gama nin la yidhaaho oo faska da Gama oo markii hore kasoo wareegay Cape of Good Hope oo dabeetna kii ugu horreeyay India tega ahaa ee isagoo maray South Africa India tegay ahaa ayaa dabeetna next movekiisii waxay noqotay inuu qabsado xeebaha Malindi inuu ataago Mombasa iyo Muqdisho iyo Barawa iyo reportka Barawa ka qoray baan akhriyay waxay ahayd reer cajiiba wuxuu ku yaalaa waxa la yidhaaho Bantu Civilization buugga haddaad akhridaan buu ku yaalaa sida uu wuxuu sameeyey Muqdisho iyo Barawa iyo Zeylac si kastaba ha ahaatee waxaa soo dhanka kale waxaad weydiisay harar iyo qabsashadeedii ninkii Minelik markuu fidsaday wuxuu isku dayay Eritrea oo Talyaanigii markaa inay dhulkii uu yimi reportkii baa laga faa'iidaystay Richard Burton waa la soo yacay waa la qabsaday waa la isku wada laayay ninban baa ku qabsaday waxaa loo baxay Yurubian Space waa la isku wada laayay waxaa la si degdega markaa la isugu yaalay oo la yidhi Berlin Conference war heedhaa aan kala qaybqabsanno oo aan isku ogaano ninba meel ha lagu ogaado marka Italy waxaa la yidhi Libya lagu googiyahay Germany waxaa lagu googiyahay Tanzania iyo dhulka Ingiriiska waxaa lagu yidhi East Africa oo ahayd East African Protectorate oo ku joogtay Juba webiga Juba ayay ku joogtay marka webiga Juba wixii ka shisheeya ilaa laga gaadhayo Mombasa Ingiriis baa qaatay wixii xagga ka shisheena waxaa qaatay German in wixii Juba ka xiga xagga noortkana waxaa qaatay Talyaani ilaa magaranaysaa Bosaso in Somalia Protectorate Ingiriis ayaa qaatay in markale ay qaadanayaan oreer way soo sahmiyeen deetkiiba Faransiisku wuxuu joogay Jabuuti hadal iyo dhammaantii in ninka la yidhaaho Minelik wuxuu arkay in waddankii dad Yurubiyiinihi u tashadeen ay qaadanayaan ujeedada aw ka lahaa oo harar u qabsanayay ma ahayn
دل صومالي قبص اسمه لهين وحولها كعلي سيلع كعلي محوها إن وقويك كعلي يروبيك واقرتي إن دول كان أو دن أو مدينة أيو وحدوني إنو كعليو يروبينكا إيه ما أهين وفكرت كده لتبع أهيد تدرس ولو دلي ولو دلي بكوس وحولي نعدانك معركة واقرتي فكرت نوع عاسة أيها مكانك من لك إن عيدن كيو خرجوك سنية من رأس على ولا اللي راهو مسلنا يا أم لحا وحكويري جنبو حدا جنبو وايه وحدة مكان شو حكويري جنبدا أما وان حدنانا يا وجنبان هاينا وبقكيني با جنب حدنانا يا أما جنبدا وادي كفر إسامبول واقرتي وكفر النبال يقول أنتو تقال ككتر جنبدا وحدة وايه تبي ترى إن رأس الأولى قال كيف كقاضي يا تليانجا أكون يستد بقول يوسعشن يلحدي. وصل. إن تليانجا أو مركا هيستا إريتريا عيدا حوكلي أيو كاني عيدا كيسي وحيسي والبربري مش عاد والله يراه لقو بربري كدبنا وحب لاب مي سين حمر عبد الله حسق أو سوق صار نقضي أو دك دقائق أجا يروبينك أجا السقية نكلو هبل أفغاني اللي راهو يو نكي كلي سوداني جي دور نم بيع هاين وحلو تصدي إن لقى عليو استعمار كاروك ما كقولك استبا السودان ماشي دي بك قاضي سا عمر مختار ليبيا دي وكو قاضية كي كلا أفغاني جي أفغانستان بو إنكريس كلا دقالما يا إن سيد محمد عبد الله حسن أوح إمانا يا بريدناكل بريدناكل مساجد بكدسيا وكا إمانا يا أوح إمانا يا إن زيلع وكسو تقيا بربرو إمانا يا بربرا أيو قصو قلا يا ملكا عماش وايا ألك واقرتي دقال بو بلابا يا وحا عاونا يا ترمل يو يونك تركيا وتاريخها هني اللي قوم دقون اللي قوم نشيء جوا حين كاسة واقرتي واحد بلامي واحد لها أكسس باب بلابمن أكسس واحد نقدين جيرماني يو إيطالي يو محوها إن يو تركيا تركيا وياه أي نقدين نقدين مركا إن محوها إن كواسة عاوني وواحد كسر هرتين إنجليزيا يا فرانسيسك إن هالشيء وده قلايان، الشيء هذا أقلان، أحول قلايا إن فرانسيسكو أو كلا أحول قلايا إيدين نتسب، إنغريزكا أحول قلايا نانتين، ما إيدين نتسب، إيدين نتسب، إن تليانة أحول قلايا نانتين هندرنك، مركزا واحد إيدي، أذكرنا إنغريزكا ندنا عبو كده قلامي، تليانة ولدنا، أذكرنا ندنا عكسه يا لوجودي ما بكوا حلقة بسنة يا دي فوربيدا سيت أوف هارر وحقب في مركا من اللي بقرت مركا أميركي ودن بي أمير نور بالورجري محوها نم اسمه أطوها إلى إمتى ماله وكل نفي ورقدي سلامة أيو أيو وحلا إلى قبريسة أبوه هارر وقب سنة يا دبيتنا دجال مركي أي نقطتي 1901 كي دجال بعد عي أو تو أو تري أو فور كي بروح أقصه وح إيمانا يا عيدا ساد أفريقيا ك إيمانا يا عيدا اليمن ك إيمانا يا عيدا إنغريز إس إنديان كم بين ك إيمان عيدا ك عيدا أوروبتنا إلا أي محوها إن قلدي كلينا وح لجودي من اللي نوح لجودي أذون حق وسك ككالة مك ملكس ما لهين قبصه أوجدين اسمه هاي
وحل قرو ولا لدق على سمي سيد كيحي وقتها صح مركا إن واحد عزي مركي 1904 كي وجد عليه وحليلا و وكلوية كان نجد بعلي دقال كأقول حما وقوينا وقدت بدنا وجد بعلي ويا إن ترى وش ترى وقوب بدنا يكون وكلنا وقوب بدنا ين جنرالا وتي وله انتليجنس توجي إذا ما دا مين دا مشين جنرال دا صباح مركا ماكسم بهالكلام راهو بصباح بكسرهم بيقول إذن ماشى واجس إذا حاجة حس واحد كل هاد بيتنا أبينا أو قبصري حرر ذك كرة هيد إنه لله الشيو إنغريس يو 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 إنه لله أو له الشيو وحين قلت كده بوشيا واي وحي هاي ذك عيد كوجو وح لوجا ما راحين وحي لهاين وح لينا هو فردولي فردولي بقى هاين كده بيهين كده بوشيا مركه وح يسوع ترين miles and miles by century and one night and one day. Report key Richard Burton or Dean 54 key. The only that area and many horn of Africa, the only people istimala muhuha farde ku dagaalama ay yaqaan sida loogu dagaalamo oo xataa ciyaara ku sameeya waa dad kale oo la galbuush. مركا وحن قطعي إنجل قرسيقا عيو بعضان أي لهان listen why don't you help us tip علي و this is the last وحوي وان ترتلين عن نكن وديلي سيد كنا وقاس كي قل قرسيقا ديلي سيد كنا ويمي سيد كنا كهر بو ويمي وديلي سيد كنا إن محوها إن إنجريس كنا وديلي markii dambe nin baa yiri anaa ogsiday ku soo galayaan gudub shuba an u xidno darka daraawista aan u xidno askarta ingiriiska geela gudub shiga halka waye marka gudub shugo degana dhulkani markaan ka soo guuray degana ee xagga saldka ee laga soo guuray ayaa intay oo aadin yoonis iyo cali yoonis u badnaa ayay inta yimaadeen bay Cali Yuniski kastreen oo xoolahooga qaateen aadan Yuniski ku xijisiyeen marka in dagaal xun bay marka saal dheeri daraawishti ba gelbursigi weerartay waa inta la riday ba intaas sahay isagina waa ka shan boqol oo dagaalyahan oo fardoole ah waa ka isna soo kaxaystay waa ka jidbaalay وغسنور وكا داونفول كي اوغو هرهي ادد كان ارليا ليدا هو كوفيل غروبين سياسة دا وحايا القيامة دا نوع عاسي لغو بسمي ان وحا كسي وحا كهرهي او انجريسكو وناك امهينين وحا كهرهي 1901 كي ايا وحا سيل عيمنين لباحتك لا اول لدها بيرسي كوكس way ayay wuxuu leeyahay ingiriisku waa tashay marka waxay yiraahdeen inta aanan wa in sameyna emirate wa ina ka sameyna Somaliland protectorate wa ina amiru sameyna way si aanu maamuli karo way oo kulkeertay inay aadaan report bay direen 1885 ka report bay direen waxay yiraahdeen lama xukumi karo oo muxuu ahaa in awdal oo xukunta dhulka talana xukunta sababtoo ah waa saas u qaateen inay xukunta u qaateen moqta oo fardoolay oo cayn kala waayo labada qabiilo ugu power fursan oo gadabursi iyo ciisa ayaa dagaal madax isla jira waa dagaalka loo yaqaan in gunta weyn ee boqorka lagu dilay ciisa waa waqtigaas marka kadib إن المدير أو زيل حكومة أيه وحيمين بيرسي سير بيرسي كوكس وحولي ما كان والله بحد يقرأ حكولي أنا يا أمير كيا ما كان شو الأذير كي عارف فديا
مركاسو يدي وي وانا سي واي واحد دولينا انا سمينو امريت سومالي بروتكتريت ايان واحد دولينا كسمينو حلينا هو بريتش امريت سومالي قولي اضعي امير كينا انا وغاسكا اذا كاينو حقوقا نقوني يا امير واي ويني باقا الشيء وحقا مهنقري باقا لي المدارة أرنتي وبابين يا شكت ديروية ونيشيقي ما يأميك صح كسو لكنسي لكنسي وطاقي يا وانك السمية إنا تهستري كوم قشينا إنك السمية عربتا سيدا سعود عربية الكويت بحرين محوها إن قطر إمارات وأنك السمية هستيرجا أتكو أركتنا لذا سير بيرسي كوكس والسجع بختجا وهالكونا كب هالكو كبلا بينا واحد سيلع مركا واي أو سيلع مركا وكبلا بين بيكوس واحد أجادين إن البنزين لا هاي واجا واحد الأجادين وواحد بنزين لا يده هيجرو والله استعمال كرا جواريده مركا ديار ده متري وقتها ديار ده واحد صوب عدونا كون إيو سيدات بقولي سيدات كوني أسقال بقولي سيدات يسوي بحيتونا لكن وحل دوني إن الله استعمال الله كموت فيسك يلا دوني يمشين هذا إن الله استعماله بنزين تاس بنزين تاس أنا وحلقها ليحيد إن بنجيريات أدي هذا خردو من تسكا إنجريسكا that time هذا خردو وكجشك هنا يا نارنتا إن ككالي حرف صدى الله قد سمعيا أو ما أهين وجدت القرى أوقف سنة وحوية هجدا أجندها من اللي كحوها كريح تذكر عدان كا أنا فرقة كإلال أي وجدت أو مدونين ما كان ضل بنام بارك وقادين يو عيدي بتشوقين ودر الفادية أو مواجلي ونجوكتو ويتنا وحكا قليهم قريب مركب حكولي أوكي أن كارتة قلت جد داري إيه أقولوا إن كسع سعلا أقديني كسع سعالي كسع سعد كاس على وقف سنة يا أقديني إن هجاك إن أن كارتة حقلو إن أن كارتة حقلو بروفيسورة هذول رالي بروفيسورة تاريخ آدم ميلجون أدر بتكشف كيسي وأنا تاريخ إن بدن بحاني إن مرر بدن لقى حلو إن غضب كان حرر حدينهم كجدونه مادام ay qabsashada xarar qudheeda ay ahayd urugo iyo xanuun fara badan ay ku leedan kumanaan iyo kumanaan scholars oo islaam iyo soomaali isugu jira maadaama ay furtay qabsashada xarar soodin cusub ku noqotay soomaalida maadaama qabsashada xarar ay ideology iyo strategy soomaaliyeed lagu dheeda ay bedeshay waxaan u gudbaynaa qodobka magaalada Saylac een Saylac waxa ay ahayd marsa aad caan u ah saad hore u sheegtay أدون كنا لما عامل جرتي أهينا ماشا قود سا جيسكا أفريكا أردن لونو وحال دوفين يو دهبكا يو مروديغا يو قرفها يو ميديغا يو وحول بل دوفين لغت دوفيو بدي عادن لغالة سلدوغا حرر نوو هيد كاردور كو حيران سيلا اوك تيدا والا شيقيي بميستها وو شيقيي وو بابيي أرواح ديدي وو كاقاضي سببتو اوغو مهمسن ايو قميستوه فرسيسي انجريس با أي سيلع بربريان معايا هيد إن والله كشري إن House of Commons كإنجليز كشري سري لو حرر ولا بابي ولا قبطي وحلقي وذادو فرنسيسا أو كودين تفافيا يا حرر لقي وحي أي هدأ يدقنوا لهين ولا بربريان إن وحيابا بضم با لغو لغو أبوري وحكمل فانتظر كمل هاي عذر هذا لغو أبوري دت كبابي سي محوها إن وحوين وحلقبر في أمريكا هي ترتي هنا صلا لولين عملية دت كإنديجينس سدوا كلا أيو فرانسيس وهو استعمالي وحياه نوع عاسا لوكا أي ورين وذا دلة ولا محوها إن مركا إن زي لعنة والله قفر يستي وحليلي هدي
يعني مصر بيكون وشاح وي حق هرتها اللي جت وجيو وح كستوي دريان يعني اللي جت يبسن مركا بلوكيد على قصة معي وي مركا إن بلوكيد كا يكو وحي يقول سور لجين سيد محمد عبد الله حسن بندوني نائم وحبه إيمان وحنا كصوب بهن لكن actually in the minutes وحوي ينزل سيد الكرة البيزنس كي قال لوبا بينايو وانا نقطه هنا وحب لجي يبسن وحنا لجينين ما كان وحي كوبا بعد تدبصن او كرة يبيجي كوبا تدبصنوا ها وي مركا دتكي ويكتجين waxay tagen Djibouti sida u dhanaayeen marka magaalada Djibouti waxay noqotay magaalo ee Galbursileej way hasa ahate in Galbursaalaha ila dagaalkii dunida labaad dagaalkii dunida labaad ninka la yiraahdo in Maxamed Harbi oo askarta Faransiiska kamid ahaa oo mariner ahaa ayaa jimi dhulki حدوني يجتمع سيلعي إنه كقاضي أو سجى لقد بقى نكا مركاو حتى عيسي هنا هنا كوبضني حليه الشيء إثيوبيا إن ديرد أبا إلى دخل واحد عيسى شوقي مقال ده في سوق اللي تقول ويا مكا استب ساسي عيسو ولو ريجي يكي أو كعرسنا صديق البورسوق ولا دقمي إن سيدت كيسنة كورية وقت لاس ما كا لبا أريد بابي وحب بابي تبوتيو لغوري سبب تو آ ترينكا لبسي إن سبب تلبادنا أنا قبتين لغو سمي سي تبوتي أود سنتو إنه وح كستلقو دوفيو Djibouti waxa oo la doofinay waxa soo la keenay ba Djibouti ay ka timaado asay sheey colaad baad dhaxmastay ingiriiski iyo fransiiski iyo xabashadii waxa ka dhaxeeyay loolan in aan muuqan laakin halis ah way in waxa qaraar lagu gaaray in jeela qalsiyo Ethiopia way awl had gal deesu ku joogay awl waxa la yiraahdo halasiyo نين لبا حدق لها هاي وشوغي ماشا إنو إسلاكن ون يهي بيرسي كوكس يهين كلا موي لكن نين لوتن انتها أيا ورقات قرية محوة تلقرام ودر أيا إس إنديان كمبني إيو عدن إيو إنجريس كبا بالان بالا قلي إذا بورسيقا وحنري زيلا عد كلا مصينا إنو إن إمي كان واحد وصوب ومتايسين إنا تيسان محوها حبشرة مركا وأنفير تي سي با سعوتي وحالي دو أي حد كالا صدر قلقسا لغا صدر فيه هلا كانوا محوها إن ماشن دي عيشتاي بورا مقل جيد هل كان مري حدكو مركا هل كان سو مريا هل كي هرو أهان جرا والهروة وحكا ترسنيد زي لعبة لغا حكومي غير هروي يرير زي لعيس كميد بحاين marka saase shaqo waayay saase ku baabadeen magaalada Zeela marka ay mawaxaladahay xadkii marka hore jil deysay joogay وأنا وحلو أقول هذا. ويا. مركا هروا في بالي بالسيء إلى أن لقى جاريو محوها يعني دري دوا. وقرت. هي السيء. وهاجاك إن هل كان الجوكت اللفت هذا مركا أتسوق عطي الجبوت اللي هو جوليو واحد جرتين وقاس الرابلة إن أوتري فرانسيسكا وكلها لي غد كا جبوتي إذا مجال هذا جبوتي عاصمة دمانتا ودلك جبوتي inta aan qadka laga dhisin in uu ka codsaday in magaalada Saylac laga dhiso qadka tareenka ee ila dira dhabe arintan laga diiday kadib magaalada Djibouti ee caasimadu ah dalka Djibouti maanta waa tii iyadu lafteeda ay dagaal ehelay ah oo labada walaalood oo Gedabuurse Ciise dhaxmareen 1984 dagaalkaasi
maxaa salka uu ku hayay ayaad u malaynaysaa? Waxa dhaliyay dagaalka ahayd maxamuud xarbi waa dagaalka markaan kuleehay tareenadu soo saaray ciisihii oo dhan wuxuu keenay waa waqtigaas wey. Marka dagaalku wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed oo u dhexeeyay maxamuud xarbi iyo jaamac seyle cilmiya. Dagaalka waxa dhacday markii dagaalkii dunida labaad dhammaaday, heshiiso la galay 1945-kii, heshiiso la galay in xisbi waxa soo baxay digoolis la yidhaaho oo ninkii jeneraalkii ku guuleystay ay siday sheegayaan dagaalkii Faransa oo dee digool ahaa oo u heeliyeen soomaalidu gaar ahaan gelgulsigaiyo ciise iyo jubra bakarko u heeliyeen ayaa ma jiri marka waynu jeneraalnimadii ka fadhiistaa waynu ciidanimada oo sifol ahaan isku sharaxaa xisbi digoolisa la sameeyey. Digooliskii jaamac saylici qolo dhinaca kale ahayd oo mitid ahayd oo socialist ahayd ayuu jaamac saylici gofarnarkii wuxuu ahaa xukumayay Jabuuti ayuu galay awalba ka mid ahaa. Marka waxay ahayd abeena uu qaadanaya digoolisku arkay inay xoog weeyihiin inuu ka baxo ayay ahayd moogtahay. Maxamed Xarbi baa la eegtay muxuu ahaa arrintaas in marka hore waxaa la yidhi raggan waddanka inaga muxuu ahaa inagu xukumaya ee waxba inaga siina inay turkeena la iska celiyo. Marka uu lahaa doorta wuxuu samayn jiray qaad badan ayaa xagga Ethiopia laga soo siiyaa. Marka ciise xitaa qaad cunin buu qaad siinayaa uu leeyahay cuna qaad dadku dad wanaagsan bay ahaayeen boqolkiiba boqol dad wanaagsan oo la isjecel yahay oo dowladda iyana ku jiri laakiinse xabiisi fudiin ayn waxba ka laakiinse waxa weeyaan iyaku waxbay ka raran jireen dadka laga macmisirka laga iibsado waxay laga rabtaa anagada burse ahaayeen. Marka halkaasi xoolaadu ka timi ninkaasaana aasaasay waa hagaag professor xasan warfa runaanta geesi lama gaagixiyo. Qaybta dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii la yidhaahdo arrimaha Jabuuti ka dhacay tan iyo yegleelidii Jabuuti iyo dalka Jabuuti magaalada Jabuuti nidaamkii ka dhacay halkaa iyo waxaasoo dhan. Gabagabadii barnaamijka su-aasha ugu dambeysa arwaaxdii Arliya ayaa waxay ku muusanaabaysaa calamada gadaasheeda yaalla oo ah dalka Ethiopia, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Muusanoogaasi bulshadii Arliya inay saddexda afarta waddan u kala jabaan adoo soo koobayo dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, dhinac hogaamineed, maxaad u malaynaysaa? Wixii xaqiiqana waa oo xaqiiqa, wixii taariikhdiina waa taariikhi, wixii xaqiiqa iminka jira yacni iminka sidaa loo joogo Arliya way jirtaa laakiin meel kuma fadhido. Waxba ku sheegayaa hala yaabe waxaan ku sheego soo dhaa in hadaaradii Arli ee awdal way socoto waxay tagtay Ethiopia oo waxay tagtay hadiya iyo shawa iyo ifaad iyo dhulkaasay tagtay. Ninkan muslimka ah ee Minilik dhalay waa extensionkii awdal, waa awdal oo tagtay shawa oo fogaatay. Marka ninkan Minilik waxa weeyaan waa awdalo soo laba kacley soo noqoto dhulkaygii dib doonaysa inay u qabsato dib weeye. Oo haddii aad jiinka raacdo, jiinka politiska haddaad raacdo, waxaan ay Ethiopia Minilik waxaan uu rabay waa wixii awdal burburkii awdal la burburiyey bay ayaa dib loo dhisayey weeye. Waa garsan. Marka meel lamay tegin Arliya, meel lama tegin Arliya, ama af Oromaha ku hadasho, ama af Xabasha ku hadasho, ama af Afarad ku hadasho, ama af Soomaaliya ku hadasho, Arliya way taagan tahay. Laakiin dee meel lagu hagaagayso ma laha. Laakiin xundurtii may baabi'in oo waa taa waxay fadhidaa buurta libaaxley ayay fadhidaa. Waa gartay. Waxaa jira professore waddanka Eritrea qoomiyaddii liyaada saaha oo kale waxaa jira qoomiyada dhan sida reerka la yidhaahdo Daadsamo, reerka la yidhaahdo Gadafuur, reerar badan oo noocaas oo waxaa jiro Arliya ka soo jeeda.
gobolka marka aad aado dhinaca axmaarada deegaanka falaashaha arliya badan baa fadhida qowmiyadda beeje la yidhaahdo reero dhan baa ka mid ah oromo waad ka hadashay qowmiyadda oromo sidoo kale haddii marka aad tiri arliyo marka iyadoo oo udbaheedii dhigaheedii sidata iyo maqaamkeeda buurta libaaxley bay joogtaa sidee mar kale arliyo ay maqaamkii iyo martabadeedii oola soo noqon kartaa waad u malaynaysaa annagoo soo gebagabanayna barnaamijka arleo way haysataa dhulkoogii ee isma taqaano oo ninba meeshii ayuu ku afartay gurigu ku afurtuu joogaa ee hoon of africa siduu u dhan yahay iminka waa arleedii zeyla laakiin ma raba eg ma joogta uun darfur iyo jad iyo dhulkan uun ma joogaan buug halkanaan ku haya iminka ragnow haddaan ku akriyo waad la yaabaysaa rag farda wata yaa imanaya dhulkan nigeria soo galaya markaasaa ninka buugga qoray wuxuu odhanayaa waa ayo kuwan fardaha wataa markaasuu yidhi soomaali baa la yidhaahdo waxay ka yimaadeen xagga iyo bariga ayay ka yimaadeen cid lama hadasho cid sidaa uma eegto waa wada boqorro all of them marka waxuun bay imsitadaanay soo galaano way noqdaano tuulooyin fara badan bay leeyihiin oo ah ilaa suudaan gaadhaya ilaa saaxada ilaa cafarta dhulkaas marka ilaa heerkaasaa la yaqaanay qarnigii 17-aad iyo 18-aad ayaa la qaaya dadkan lagu sheegaya lagu leeyahay jaad ba hau bateene in dadka lagu leeyahay arleeda waa hagaag waan soo gebagabanaynaa barnaamijkeenna waa barnaamij aan laga geyaynuun qaybaha dambe ayaynu insha allah kusoo qaadan doonaa soomaalida tallowday ee central africa iyo jad iyo niger ilaa nigeria gaadhay guud ahaantood brofesor xasan faarax warfa haddayn naabahda airo t v waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad nagoo galaatay inaad qayb ka noqoto inaan barnaamijka kugu wareysano aad baan kugu mahad celinaynaa waad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu intaa ayaanu kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii arliya maanta aynu kusoo qaadanay xubin aan ugu magac darnay sumalxadkii siyaasadda qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay waa qodobo aynu dib usii faaqidi doonno hadduu ilaahay yidhaahdo barnaamijka waxaa idiin qaadi dhiga anigoo suxuf abrone wixii tala iyo tusaale waxaad nagu soo hagaajin kartaan airo at gmail com waxaan idinkaga tegaynaa fiya maalinah wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu